wasiirka amniga ee maamulka galmudug axmed macalim fiqi ayaa idaacadda v o a u sheegay in dhammaan isbaarooyinkii yaallay deegaanada galmudug ay qaadeen, isagoo dhinaca kale sheegay in ganacsatada galmudug ee al-shabaab lacagaha siiyey ay u aqoonsan doonaan inay argagixisan yihiin. wariyaha v o eda cabdulqaadir maxamed mursal samakaab ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray, waxaana marka hore uu weydiiyey isbaarooyinka in la qaaday iyo in kale. arrinta isbaarooyinka waxa weeye, dhulkan muddo sannado ah waxaa taallay jidka weyn ee isku xiraa muqdisho ilaa iyo hargeysa, gaar ahaan inta galmudug ka soo marta waxaa taallay jekbontiyo tiro badan oo maleeshiyaad beeleedyo u yaalla. isbaarooyinkaasi intaas keliya kuma ekeen dhaqaalo la qaadaya. dadka socotada ah waa la dhibi jiray, gabdhaha iyo dumarka saaran gaadiidkaasna waa la farxumayn jiro. waxaana loo sheegay hadda ramadaankii lasoo dhaafay, kii hadda ma ahan sanadkii hore, in soonkii 26 gabdhood lagu kufsaday isbaarooyin maaragtay eriyadan ku yaalla, oo runtii de ayaan daraa oo dadkii socotadii oo qaylinaysa, mararka qaarkoodna kala dhaca gaadiidka iyo dagaalada iyo waxaasoo dhanna sabab ayay u ahaayeen iskudhacyada beelaha. marka de isbaarooyinkaasi guud ahaanba haddana maamulkii galmudug oo meeshaan ka dhisnaa maamul ahaan functional inuu noqdo oo socdona waa suurtageli weyday. marka waxay noqotay in yani maamulkii inuu carqaladeeyo bulshadii karaamadeedii iyo sharafkeedii meeshaan deganayd, in maaragtay dad xun muuqaal xun soomaalida horteeda iyo dhexdeedaba ay ka baxaan. dagaaladii socdayna waxaa laga quudin jiray isbaarooyinkaas ayaa laga quudin jiray oo maaragtay lacagaha lagu dagaalamay waxaasoo dhan laga keeni jiray hubkii gaadiidka. marka runtii dee waa ku soo baxnay, isbaarooyinkii oo dhan waa la wada qaaday. maantay galmudug ma jirto isbaaro dhulkeeda taalla. waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka socotada iyo dadkii socon jiray iyo dadkii mari jiray iyo dadkii ugu cabsan jiray isbaarooyinkaas ama business inay investigareystaanoo ay maal gashadaan business meeshaan ay ku yeeshaan, ama caqabad kala kulmi jiray mashaariicda horumarineed. mararka qaarkood mashruuc baa meel la keenayaa, dee wiilashaa subaysan baa hor istaagi jiray, saasuu ku baaban jiray. waxaad sheegtay in isbaarooyinkii la qaaday, marka maleeshiyadii isbaarooyinkaasi ay u yaaleen iyo hubkooda halkee la geeyey? dhalinyaradaasi waxaan u sameynay qorshe. waxaa jira ciidanka daraawiishta galmudug, ciidan la yidhaahdo, oo aan rabno inaan aasaasno. waxay noqonayaan saldhigga ciidankaas. ciidanka daraawiishta galmudug waxaa saldhig u noqonaya dhalinyaradaas hubkaas culus haysata, hubkaasoo maaragtay dowladda galmudug ay xerooyin u assign garayn doonto, xerooyinkaasna ku sugnaan doona, ciidamadaasna iyo dhalinyaradaasna tababar loo furi doono, waxbarasho ay geli doonaan, nooc dhaqan celin iyo tababar oo kale ay qaarkood ay geli doonaan, leebalada ay leeyihiin, caafimaadkooda la jeegarayn doono, daryeel iyo mushaar iyo gunana la siin doono. marka dhalinyaradaas waxaan u assign garaynay laba qaybood, laba gobol ayaa ka koobannahay. gobolka gudugna waxaan u assign garaynay meel la yiraahdo, waxaan u cayinay meel la yiraahdo indhaqaris oo aan maanta soo booqanay, oo gaalkacyo 4-5 kilometer qiyaastii ka xigta dhanka koonfureed, meel kale oo galgaduud maleeshiyaadka ku sugan oo daraawiishta aan rabnay inaan ka dhignana iyadana meel kale loo assign garayn doonaa hadda markaan halkan ka laabanno. labadaas meelood baa loo assign garayay. ciidamada iyo technikaduba gaadiidka dagaalkuna wuxuu isugu tegi doonaa meeshaas. kadibna waxaan samayn doonaa labadan gobol maleeshiyaadkaas iyo ciidamadaas daraawiishta markay daraawiish noqdaan oo tababartaan kadib bay daraawiish loo aqoonsan doonaa. waa la isku integration ayaa isku dhaf ayaa imaan doona ciidamadaas ku saabsan. kadibna xuduudaha galmudug iyo dala dagaalanka argagixisada al-shabaab iyo haddii dagaalo beeleedyo ay dhacaan kala celintooda ayaa loo adeegsan doonaa. ciidan nidaami ah oo maamulka ka amar qaata oo hal taliya yeesha ayay noqon doonaan, oo hirarkiga iyo qaabdhismeedka maamul ciidan uu leeyahay oo kala yeelan doonaan. dhowaan waxaad soo saarteen digniin aad u jeedinaysaan ganacsatada deegaanada galmudug oo ahayd inaysan wax lacago cashuuro ah siinin al-shabaab. sida lala socdana al-shabaab si qasaba ayay ganacsatada lacagaha uga qaadaan. marka maxaa damaanad qaad ah oo aad u haysaan ganacsatada maadaama cabsi darteed ay u bixinayeen lacagaha ay al-shabaab siiyaan? horta ganacsatada galmudug joogta ah wax cabsi ah oo ay qabi doonaan ma jirto. annaga ayaa damaanad qaadayna oo nalaka rabaa amnigooda. midda labaad, ganacsatada galmudug masaalix iyo interest
iyo dano kama lahan deegaamada al-shabaab uu ku sugan yahay oo taasi haddii halkan ay bixin waayaan in danahoodii iyo businesskoodii ay ku lahaayeen al-shabaab dhexdeedii in la burburiyo markaas lagu booteeyo marka ma jirto business ama ganacsi ku yaala galmudug oo haddana branchesyo kale al-shabaab gudihiisa ku leh oo markaas qofkii loo hanjabo qofka jooga gaalkacyo abacad aado ama cabuudwaaq ama duusemareeb durceel meel kasto xora hobyo oo shabaab inta ay u hanjabaan u indhagaduudiyaan lacag siiya waxaan u aqoonsanaynaa in uu al-shabaab fangareeyo oo dadka fanka siiya oo lacagaha dadka lagu qarxiyo iyo kuwa lagu soo abaaburo dagaalada inuu yahay qofka fangaraynaya oo ka dambeeya waxaana runtii hadda gacanta ku haynaa sharciga argagixisala dirirka oo baarlamaanka galmudug aan u diri doono sharcigaas oo qeexi doona dhammaan cuquubaadka ay la kulmi doonaan marka haddii ay jirto arintaasi runtii waxaan u aqoonsanaynaa kana dilaya inuu ka xun yahay mid kanala joogo lacagtii businesskii dadkeenna inta lacag laga qaata cunug xuna uusan garanayn tortoro joogo inta telefon usoo diro yiraahdo maragta canshuur bixi runtii arintaas waxaan u qaadanaynaa qof fangareeyey al-shabaab qof fangareeyey qaraxa dhacaya dee sharcigu wuxuu ka mutaystuuna samayn doonaa mana dhici doonto sida xamar iyo deegaamadaas looga dhaqmo oo kale in halkan looga dhaqmo. Kaasi waxuu ahaa wasiirka amniga galmudug Axmed Macalim Fiqi. Waxa uu u waramay wariyaheenna Cabdulqaadir Samakaab.